haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi على السلميه فضلا هذه انا اقول حسبتها سبسكرايب صاروا كم بيلقوا فرد دا وركي قدام بيي وردك دق اه قدوميه حق قبل كبنادر عمر فينيش وحيل كخارج سميه لمركاسنا حيل كلا ام غعابي ايا امنك ورقه رسميه كسوبخاي حفيز كده قدوميه بارلمانك احنا دوق مغارده مقدشه مدنه عمر محمود محمد عمر فينيش ايا مغعابي اقاسمها واحده وحبرشده دولته هوسه حمر مغارده مقدشه wareegta kasoo baxday xafiiska duqa muqdisho ayaa waxa xilkaasi loogu magacaabay Cabdiraxmaan Umar Sheikh Nuur iyadoo uu xilka kala wareegi doono agaasimihii hore ee waaxdaasi Cabdi Naasir Roble Abuukar sida warbaahinta lagu sheegay Cabdiraxmaan Umar Sheikh Nuur ayaa hore u ahaa agaasimaha dalada waxbarashada ee marka la soo gaabo loo yaqaano FBANS ayaa loo yaqaanaa si kastaba labada toddobaad ee ka hor laba toddobaad toor ayaa ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir kadib markii guddoomiyihii degmadaasi ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xaruntii gobolka Banaadir oo ku geeriyooday injineer Yiiri Soolaa uu naxariistay si kastaba haatee isku shaandheyn culus ayuu wadaa ninka lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir isla markaasna sheegay sidoo kale warar xasaasi ah noo soo socda xildhibaan Faqi oo ku tilmaamay Khayre inuu yahay cunsuri isla markaasna xaasid aad u weyn yahay qodobadaasi qodob kale ayaa daawanaysaan daawadana la joogo subscribe saar gambeelka baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug oo maanta la rajaynayo inay wada kulmaan isla markaasina shirkooda ugu horeeyaan halkaas jilbaha isla gashtaan waxaa maanta lagu wadaa in magaalada dhuuse mareeb ay xarunta maamulka galmudug kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug oo shalay la dhaariyay isla markaasina qaarkood ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina guul loo arko inay baarlamaan cusub halkaas yeelato xildhibaanada ayaa kulankooda ugu horeeya iska dhex xulan doono hoggaanka kumeelgaarka ah inta laga soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka halkaasi waxaana baarlamaanka guddoomiye u sii noqon doono ninka ugu da'da weyn ama shaqsiga ugu cimriga weyn ee baarlamaanka cusub la soo doortay ammaanka xarunta ay ku shirayaan baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa si weyn loo arkayey waxaana sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah baarlamaanka iyo magaalada la dhigay qaarkood ciidamada ammaanka xaqiijinaya isla markaasina gebi ahaanba aagaasi la xiri maadaama xildhibaanada laga cabsi qabayna halkaas waxay loo geysto baarlamaanka cusub oo yeeshay maamulka galmudug ayaa la filayaa in dhowaan magaalada dhuuse mareeb kusoo doortaan guddoomiye baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa isla markaasina halkaasi ay noqoto galmudug cusub isla markaasina wixii kasoo baxa ay noqoto mid ay wada intifaacaan ree galmudug shacabka kuwada nool oo idil si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa la rajaynayaa inay guul ku dhammaato isla markaasina ee si nabdoon ugu dhacdo dadka qaarkood ayaa waxay oranayaan waa meesha keliya ee nabad iyo nolol ku jabi doonaan mar haddii uu soo baxo madaxweyne kasoo horjeeda isla markaasina mucaaradka ah dhinaca kale budland oo shaacisay xilliga la fulinayo doogashada raggii lagu helay kiiskii caaisho yar isla markaasina kufsiga iyo waxyeelada u geystay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka budland mudane maxamuud xasan oo cismaan ayaa shaaciyey xilliga kama dambeyska ah ee xukunka dilka toogashada ah lagu fulin doono raggii lagu helay kiiskii caaisha ilyaas aadan oo cismaan ayaa telefishinka budland u sheegay in raggaasi oo gaaraya 3 la toogan doono subaxnimada talaadada ah ee 11-ka bisha soo socota ee febraayo 2020-ka si kastaba haatee raggaas arxandarada ahaa ayaa gabadhii yareed islamarkaasina kufsaday halkaasina ku dilay ayaa iminka cadaaladda la marsiinaya sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxal koobka iyo codsigii qiyaas dalabka ee qoyska marxuumad caaisha ilyaas aadan saddexda xukunada ah ayaa kala ah cabdishakuur maxamed dige cabdisalaam cabdiraxmaan warsame iyo cabdifataax cabdiraxmaan warsame oo ayagana dhammaantoodba gabadhaasi yareeda sakiirka ee kufsaday horena u dilay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka nugaal midda racfaanka iyo tan sare ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku rideen raggaani kadib markii lagu helay kiiskaani caaisha ilyaas aadan ayaa 12 jir ahayd ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii febraayo ee sanadii 2019-ka waxaana dhacdadaasi ay si weyn u daawatay dadka soomaaliyeed bulshada soomaaliya islamarkaasina qof waliba oo dareen leh eeg oysiisa islamarkaasina in muddo aha cadaalad loo raadinayay qoyskii halkaasi deganaay ayaa lagu soo warramayay in halkaasi iskaga hayaameen cadaalad darro darteed maadaama ay waayeen islamarkaasiba dad loo soo qabto si kastaba ha ahaatee ciidamada budland oo baaritaan dheer sameeyey ayaa la rajaynayay inay halkaasi si dirqiya ay kusoo qabteen raggani
هجاني كفسك بالآدن ماذا كبحث جيس تدي دينا عكلا قضت كحيقة نوع مشرحة أبا هانتا هيقة المدن إيا قوحة كده حجري حلبانة عصوب أيا لسلا دحمرية وحا شلال الداريي انت بدن حلبانة بارلمان كلابات إيا المدن كواسي أو بدن ددن يرأه أو خون له كونا دوان كان دوان كوي أياقا كهرييي إن كستو قاركود لشيقي إن أي سي شرعي درقه وحنان كساحظ آها دينا عم مرسن أي كون نقضين حلبانو حدنا مرحدي لداريي سيداسي أي كحروبين أو أي كون نقضين حلبانو صحة لمركاسين لهجينين وحبان قبطان حق أروني قاراها أو لسميي قوحة حلبانو دو عصب كنا دن نوع مشرح مدحويني أو أي دنين أيان أي وحي إن تودب بدن إساقا مد أهايين إن أي خصب تحي إن مشرح مدحويني إحيل كان إحيل كان قلمودو أو باهان تحي أول لبادو سفو قاركود أول هادو كو إنو يهي نين ديگان كي يقان حق أغالنا أو أه مدوين كي لسو دافي دروفيه أمني إيا كوي سياسة دير إيه كجر قلمودو كسلاما كاسين آدو حق أغال أكسن لبو إنو ليه يهي أقوان إيا كرتي أو كماموله كروحو لها دولد قلمودو أو حلقان أو باهان قف كدوان كوي هرا وصو مراي أركتي فوقنا له سلاما كاسين آدو عقل بادن سدح إن أو يهي متكدح يمد بلشادة قلمودوك آن كر لغا سوطورين أيالو يري كالسونين دا أي كاربان حلبانة دا إيا شعب كتهيل قلمودوك أو إياغو أح عدة أو مدحوين أو نقن دونو سدح إن أو سان كمد أهين أرورة دا سياسة دا دالكا كو هردمية أو يهي نين كم مدح بانان نين كم مدح بانان إسغب خبسي سياسة دا مقدشة كجرة محافظ يا معارض من نبا آن أهين si arintaasi saameynteeda looga ilaaliyo galmudug cusub oo aad u nugul oo aan xamili karin culays intaasi la eg ayaa lagu yiri shan inuu yahay qof isku wadi kara dhammaan dhinacyada kala duwan xisbiyada siyaasadda culimada beelaha iyo deegaanada kala duwan ee galmudug isla markaasina aad isku khilaafsan inuu yahay qof amniga iyo dowlad dhisidda garanaya maadaama caqabadaha maanta haysta galmudug ay ugu weyn yihiin amni darro iyo dhismo la'aanta hay-ado dowladeed oo arrimahaasi oo sabab horumar la'aan baahsan ee deegaanka ka jira todoba inuu qorshe iyo barnaamij siyaasadeed leeyahay oo lagula xisaabtami karo ee uusan iska socon sidoo kalena uu aragti ka leeyahay xoreynta deegaanada al-shabaab haysata iyadoo ay jirto guux ka ku aadan in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada al-shabaab ay haystaan ay shuruud adag ku dhigayaan inuu madaxweyne soo socdo ee galmudug awood u leeyahay inuu deegaanadooda xoreeyo islamarkaasina oo halkaasi ka eriyo waxaa la filayaa in bisha Janaayo gudaheeda lagu soo gabagabeeyo doorashada galmudug guud ahaan waxaana jira musharixiin aad loo hadal haayo oo tartan adag ku dhexmari doono halkaasi sida musharax General Tuuryare oo aqoon duruqsan u leh dhaqanka amniga isla markaana ah musharaxa al-shabaab ka saari karo deegaanada laga haysto galmudug cabdiraxmaan odowa oo ah musharax taagan galmudug horeyna qayb uga ahaa dhismihii galmudug axmed qoorqoor oo ay dowladda wadato iyo kuwa kale isla markaasina aad u fududan waxaa ka mid ah guutaale oo asna xisbiyada mucaaradka ka mid ah waxyaabaha doorashada ay ugu badalan tahay doorashooyinkii ka horreeyey waxaa ka mid ah in General Tuuryare oo ah musharax kasoo jeedo deegaanada ceel dheere iyo Galcad oo ka mid yahay musharaxiinta ugu muhiimsan ee taagan xilka madaxweynenimada ee galmudug arrinkaasi oo muujinaya galmudug ka duwan tii hore oo furan ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee arrintaas ayaa la rajaynayaa inay guul ku soo dhamaato halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog oo daakana xildhibaan odowa oo soo dhaweeyey musharaxna ah dhaarintii xildhibaanada cusub ee galmudug odowa oo ka socda Xasan Sheikh Maxamuud ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada galmudug isla markaasina haddii uu ku guuleysto nabad inoo waa ku deysay musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa ayaa soo dhaweeyey dhaarinta xildhibaanada oo maanta ka dhacday caasimada gobolka galmudug ee Goosmareed xildhibaan odowa ayaa galabta saxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah ay socoto howlaha lagu soo xulayo baarlamaanka galmudug maantana ay tahay waxa lagu farxo in xildhibaanada la dhaariyey si howlaha dhiman loo dardargeliyo ayuu yidhi Mr. Odowa ayaa dhinaca kale ku taliyey in lasoo dhammaystiro 6 xubnood ee ka harsan baarlamaanka kuwaas oo uu tilmaamay inay u maqan yihiin arrimo dana gaara loogu leeyahay balse ay diyaar yihiin odayaashii soo xulay lahay taasoo ugu jeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa cagta gadaala kaga fadhiyo islamarkaasina diidan inay qaarkood soo baxaan
waxa uu dhinaca kale guddiga farsamada ee dhismaha galmudug iyo madaxda sare ee dalka xusuusiyey in wado dheer loo soo maro in la helo maamul dadka deegaanka ay ku midaysan yihiin loona baahan yahay inaan la beer dareynin fursadda haatan muuqata, ayuu yiri Master Odowa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee soo dhisay galmudug ayaa soo dhaweeyey xal u helitaanka tabashooyinka Ahlu Sunna, wuxuuna ka digay in laga weeciyo howshooda socota sidii shacabka galmudug ay u yeelan lahaayeen, ayuu yiri maamul ka shaqeeya danahooda islamarkaasina dadka dhan ay wada leeyihiin. Odowa ayaa ah musharaxa keliya ee u cacab inuu halkaasi ka soo baxo, islamarkaasina isku kalsoon inuu halkaasi bannaanka soo dhigo qorshihiisa siyaasadeed.